horta marka koowaad weel hadalay ciidamada anoo taliyaha ururka 47aad guutii 8aad gaar ahaan qaybta 6aad ciidamada way baan sheegay ciidamada qalabka sida yoodhon meel kasta ruwaan furmo fasaalaanta ku bahaayeen way in ku degay anilaan weelba shaqadiis ilaalsada askarigii oo shaqadiis amarlaan ku baha fasaalaan ku baha ani dadan eedna markii hortan way baan sheegay ciidamada tan kale lamaad ay waha waqti aan kulay siisiin dhigaysan howlgalay ka jarnay oo arada nabadgelyada ila ka xaqiijaw adoo dhowr mar hadda hanu weerari unina weerarni meelo jid gooyinka oo dhakadaayno oo walaayo ka sheegeen zakwaadka iyo isbaarooyinka meelo intaal meelo badan aseeni ilaa meel raay mood mood warriisha waraabala ilaa lewdeew howlgalaha ka soo bini dhowr jid gooyaha ku qaadni markan way waha horta tabaryo liing ma la geeki way waha way leey baahanyeen anii oo liing jeesdo liin madaysanaado liinka tan kale way waha dadka shacabka shacabka yoon way faraaneen oo ciidamada la shaqeeyaan nimankan dhibaatooyinka ka hayaan shacabka iyagoo abaarhayta dhibhaay iyo way kaleenka daraan ules zekisheena liin oo meel raay zekisheena liin walwal bisheena liin ma awoodan marka way baan sheegay shacabka yoon anii oo meel raay askarta la shaqeeyaan hoob ilaahay runin garab joo surugna howlgalaha jarna howlgaladaas waa waqti dhowr ah gabagabaya hoob ilaahay askarta iyo shacabka duwinuunay way waahaa xiriir fayle ku dhahay wada shaqeeyaan ku dhahayta meel raay walwalba way waahaa iyada meel raay garab anis yahaan xaaladii oo okay haa halas wal hele jaran haanyo ayoon way waha oo bilaayar ka daba jarna ani askarinimada toos liin ku saar mas ani askarinimada ka shaqeeyaan walba ma ku dhahayaan ani si askari liin ka talagalay waqti meel liin ka talagalay ka shaqeey hoob uu ka shaqeey waayoon meel raay amar ilaa ku saari askari oo shaqadiis guud waay amar ilaa ku saari way waha galanbar ee laga qabaday askarinimada la ku saare mas meel raay maxkamad iyo walbadna muteysay oo bilaayar yoon ka daba jar askarta iyo shacabka hariir fayle ku dhahay wada shaqeeyaan ku dhahayta walbadana ku dhahay way waha ciida wada shaqeynti oon faylata maleesiya shabaab way baan sheegay qoob ilaahay er tan oyo hadda issaarahaano masiyo yoofiradayan managadaas qoob ilaahay er walay hadda kadib un shacabkaan agmadaysanna wala afjaray hoob ilaahay er